cabdi samad laakiin maxaa laga difaacay puntland maxaa laga difaacayaa nidaam dhisan oo muddo soo jiray oo haddii dhib jirana adigu aad tahay ninka maleeshiyaad intuu baxsaday reerkiisa ah hadda dariiqii taagan soo adiga ma ahan maya arrintaas saa u dhigayso maaha Catooshow waxaysan u ahayn puntland difaac bay maanta u baahan tahay waxay difaac ugu baahan tahay oo daliil u ah puntland waxaa la socotaan badihii puntland waa la boobaya oo waxaa ka jira boob fara badan maraakiib shisheeyaa boobaysa waxaa boobaysa dad usoo shaqo tegay oo meelo kale ka yimi waxay u baahan tahay wax ilaaliya oo difaaca puntland hadeer kuma ay filla xukuumadda cabdiweli kuma filla hadeer waxaa kaloo jira xuduudaha puntland waxaa ka jira buuq badan iyo khilaaf badan oo soo noqnoqda waxay u baahan tahay cid difaacda waxay u baahan tahay cid saxda puntland dhexdeeda waxay u baahan tahay mudahabayn iyo sixitaan badan taasaan ku tilmaami karnaa marka puntland inay u baahan tahay ciidan awoodiisa leh kuna filan difaaca puntland cabdi samad laakiin dariiq saxa inaad u marto soo ma ahayn gudoomiyihii hore gobolka bari baa tahay boosaasaad ka soo jeedaa inaad waxaan kala xaajooto madaxdii ama dhaqankii halka intaad ciidan reerkaaga ka haysato aad dariiqyada istaagayso soo ma ahayn inaad u marto waddo kaloo ka fiicanoo wada hadal iyo afka in laga xaajoodo ah annaga waxaanu aaminsannahay wax wanaagsan baanu samaynay ciidanka aanu samaynay oo muddo hadeer 6 bilood ka badan aanu gacanta ku haynay lama hayo dhibaato ay dadka u geysteen lama hayo maamulka iyo xukuumadda jirta dhibaato ay u geysteen wadaysan xiran qof baysan boobin hanti gaar oo dad lahaayeen baysan dhicin miday xukuumaddu lahayd baysan dhicin dhibaato kale iyo khalkhal kale oo amnibaysan abuurin arrinta wadahadalka iyo nabadgelyada aa ka sheekaynaysana waa arrintaan anagu diyaarka u nahay ciidanka haddaanu samaynay xukuumaddana kulama aanaan dirin so adiga intaad teknikada baabuurta saaran soo qaadatay ciidankii laamiga qardhe iyo boosaaso yimid oo qalqal geliya isu socodkii waa mahadsan tahay ma inaanu nini laamiga oo aanu marnay waddadaa dheer oo qardhiya boosaaso isku xirtay mise inaanaan khalkhal gelin waa nini laamiga waana tagnay wax khalkhal oo aanu gelinayna uu jiro isu socodkii gawaarida aanaan joojin cabdi samed shalay waxaad ahayd guddoomiyihii gobolka bari nin shacab ah oo la yaqaano xil intii loo dhiibay haddana xilkii wareejiyaa tahay maxaad isku tilmaami lahayd marka qabqablo cusub oo hogaamiya kooxeedoo puntland ka dhashay mise waxaad isku tilmaami lahayd magac kale waxaan isku tilmaamayaa ama aan ahay nin ka dhiibiyey xumo badan oo gaamurtay iyo dulmi badan oo gaamuray oo ka jiray puntland diyaarna u ah iyadoo aan dhibaato dhicin khasaaro dhicin in la soxo diyaar u ah odayaashii maalin dhaweed kuu yimid iyo wadaadadii dhexdhexaadinta waday maxaad ku heshiiseen ood ku kala tagteen hadda waxaanu ku kala tagnay dhowr arrimood waa marka koowaade in ciidamada hor fadhiya in la kala qaado qodobka labaad oo aanu ku heshiinayna waxa uu ahaa saxaafadda waxa la yidhaahdo xukuumadda iyo annaga dhinacayaga in aan hadallo xanafle inaan la isu marin qodobka saddexaad oo aanu ku heshiinay waxa uu ahaa oo ay noo soo bandhigeen marka ramadaan uu dhammaado hadduu ilaahay idmo 6 maalmood wixii ka dambeeya in la isugu yimaado shir ballaaran oo culummadu iyo odayaasha dhaqanka ee puntland ay qabanqaabiyaan